ku qosle kabtan ku fay ayaynu maqli jirnay nidaamyadiina soo maray waxa ay u eegtahayuun hadraawi baa wax laga hayaa maxaan dogo beeris iri daruuro u soo sasabay daryeelka ku maalis iri biyuhu uga sii dareen dameere jimbaan intaa dib uu nagu guuriya dalkani shuruuc buu leeyahay maalinba maalinta ka dambaysa waxaa la laabayaa oo sida rooga loo geringerinayaa shuruucdii dalkani uu lahaa garan mayno halka xukuumadda madaxweyne muuse biixi ay runtii ku waddo waddankan maanta maqaaxidaada shaax kama imin karto qaar ka mid a muwaadiniinta ayaynu usoo joognaa arrintaasi foolxumo weeyaan waxaa xisbiga mucaaridka ee waddani usoo jeedinaya shacabka soomaalilana uu marag uga dhiganaya in muwaadinka iyo muwaadiniinta kale ee xaqdarada ku xidhan xadhigoodu uu sharci darro yahay oo loo soo daayay xorriyadooda xisbiga mucaaridka ahee waddani ayaa waxa lala yaabo ku tilmaamay dhacdo habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaalada Hargeysa taasoo ahayd in mid ka mid a mulkiilayaasha makhaayadaha magaalada Hargeysa xabsiga loo taxaabay iyadoo lala xidhiidhinayo in murashaxa madaxweyne xisbiga waddani guddoomiyaha xisbigaasi iyo saraakiil kale oo dhammaantood ka tirsan xisbigaasi ay dadweynaha kala shaaheeyeen makhaayaddaasi muniir axmed cigaal oo ka tirsan saraakiisha ugu sarsaraysa xisbiga mucaaridka ah ee waddani oo arrintaasi si adag uga hadlay ayaa tilmaamay in saaka la hor keenay xeer ilaalinta eedaysanahaasi islamarkaasina la fasaxay iyadoo haddana dib loo soo xidhay waxaana uu ku tilmaamay arrintaasi mid sharciga ka hor imanaysa oo liddi ku ah isagoo arrimahaasi warbaahinta ugu warbixinayana waxau yidhi waxaa runtii xalay toola dhacay dhacdo aad iyo aada u foolxun oo dadka qalbiyadooda ay mar hore ugu dambaysay murashaxa xisbiga waddani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi oo heliyo guddoomiyaha xisbigaasi xirsi calaxa jaxsan iyo saraakiil kale ayaa waxa ay kula shaxayeen shacab ka mid a shacabka reer Somaliland maqaaxi ka mid a maqaaxiyaha magaalada Hargeysa arrinta yaabka leh waxa weeyaan markii ay mas-uuliyiintaasi ka tageen waxaa lasoo xidhay mulkiilihii maqaaxidaasi oo ah muwaadin reer Somaliland oo kasoo guuray dalka Norway oo waddankiisa maalgashaday axmed sayid oo runtii wax alaale wax dembiyo uu galay aanay jirin aanay ahayn inuu nimankaa mas-uuliyiinta ee siyaasiyiinta ee maqaaxidiisa yimi uu servis gareeyey ama adeegu fidiyey ah inuu wax ka iibiyo siduu dadka caadiga shacabka uga iibiyo inankii waa la xidhay si aad warbaahinta ku aragteen gaadhigiisiina waa la xidhay wax waarana looma soo jarin arrinta kale ka sii yaabka badan le waxa weeyaan saaka maxkamaddii markii aanu tagnay runtii waxaan halkan aad iyo aad uga bogaadinayaa xiraalinta qaranka oo aad iyo aad runtii bogaadin weyn mudan iyo garsoorihii maxkamadda iyo bahda garsoorka oo markii muwaadinka la keenay maxkamadda sheegay in aan wax dembiya oo faldembiyeeda oo uu galay oo ninkaa ku cadi aanay jirin xiraalinta iyo maxkamadduba runtii waxa ay ninkaasi u soo celiyeen xorriyaddiisii waxayana yaab kale ah markii xorriyaddiisii loo soo celiyey muwaadinkaasi ee uu ganacsigiisii rabay inuu dib ugu noqdo ee la fasaxay in dhexda laga qabtay oo hadda ku xidhaya saldhigga dhalood dalkani shuruuc buu leeyahay maalinba maalinta ka dambaysa waxaa la laabayaa oo sida rooga loo geringerinayaa shuruucdii dalkani uu lahaa garan mayno halka xukuumadda madaxweyne muuse biixi ay runtii ku waddo waddankan dalku sharci buu leeyahay xuquuq buu leeyahay muwaadinku xaq buu leeyahay sharciga dalkan ka jira waxa weeyaan in muwaadinku haddii uu faldembiyeed galo sifaha sharcigaa loo maro sifaha sharcigaa lagu soo xidho maxkamad la hor keeno bahda garsoorka waxaynu samaysanay oo saddex hay-adood ee dhadhaarood ay noogu mid tahay mid ka mid a waxa weeyaan in ay doorkeeda qaadato oo hadduu qofku dembi leeyahayna ku oogto haddii aanu lahaynna ay fasaxdo maxkamadda iyadoo muwaadinkaa lagu fasaxay ciidamada bilaysku ilaa hadda waxa ay ku soo xidheen ee muwaadinkaasi ku xidhan yahay lama garanayo shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa runtii tani waa dhacdo uun laakiin dhacdooyin fara badan oo ka badan oo dulmiga ay suursan ah ayaa dalkan ka jira ninkaa muwaadinkaa ee runtii dalkiisa usoo boholiyoobay ee reerkiisa usoo raray ee ganacsiga ka furtay ee maxkamaddu fasaxday muxuu cirra uga sheexeeyey maqaaxidaada dee ku qosle kabtan ku fay ayaynu maqli jirnay nidaamyadiina soo maray waxa ay u eegtahayuun hadraawi baa wax laga hayaa maxaan dogo beeris iri daruuro usoo sasabay daryeelka ku maalis iri biyuhu uga sii dareen dameere jimbaan intaa dib uu nagu guuriya maqardayn xoogsanay xorriyad baynu u dagaalanay xuquuq baynu u dagaalanay Hargeysa ay nagu soo martay daar laba dabaqa ma dhisan kartid laangaruusal ma qaadan kartid
guri qurux badan kama soo toosi kartid. Maanta maqaaxidada shaax kama imin karto qaar ka mid ah muwaadiniinta ayay u soo joognaa. Arrintaasi fool xumo weeyaan waxa xisbiga mucaaradka ee wadani u soo jeedinaya shacabka Soomaaliland oo marag uga dhiganaya in muwaadinka iyo muwaadiniinta kale ee xaqdarada ku xiran xadhigoodu uu sharci darro yahay loo soo daayo xurriyadooda. Maxkamad baa fasaxday in muwaadinka Axmed la soo daayo ee maqaaxidaas shaax laga cabay waxaan ahayn aan samaynin. Waa arrin qadafa. xadhigga siyaasiga ahina madaxweynaha afkiisa laga hayaayo waxaan naxli iyo nacahay ma kordhiyo. xadhigga siyaasiga ahi sidiisaba wax wanaaga ma kordhiyo. ummaddu kala fogeeyaa, shacabku kala fogeeyaa. madaxweynaha Cabdulaahi Abuukar markuu u doodayey afkiisa laga hayaa, mudane madaxweyne adigoo mahadsan shalay toole wixii fool xumo ayaanay maanta qurux badnaanin. kadaa ummadda xadhigga siyaasiga ah, haddii aanad ogeyna hay-adahaaga ammaanka u sheeg waar ummadda ka daaya dhexdhexga siyaasiga horey u soo eeday. dadkani ma jecla, xasaasiyad bay ka qabaan. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. waa Khadir Qowdhime, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV magaalada Hargeysa.